sidoo kale maadaama ay tahay duco dadka loo ducaynaya inay yihiin dad dhibka soo gaaray qaraxii dhacay sabtigii hore markasto waad ogtihiin khawaarijta shaaciin horey noo laayeen maanta waa wadaan dhibkii berina way geysanayaan marka saa darteed maalin kasta kuma jiri karno duca iyo baroor diiq iyo inaan oyno saddex beri kadibna aan hilmaano kuma jiri karno laakiin waa inaan tab iyo xeelad la imaanaa alxamdulilaah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudan xasan sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa xamza waxaa ka go-an oo ay brioritiga ama muhiimadda koowaad ay siiyaan la dagaalanka argagixisada wax kale maahane umaydnan siinin waxay ogaadeen haddaan argagixisada la iska qaba dalkan meel uma dhaqaaqayo dhiigna waa soconayaa nolol xun way jiraysaa horumar la-aanna way jiraysaa waxa ugu yar waxaa weeye dhiigga idinkaaba arkay qof inteenaan meesha fadhida oo qaraabadiisa ku dhima amay shabaab dilin khawaarijta aysan dilin kuma jiro ama aysan dhaawaceen dhibka kale nagu hayaan waxa waaye dalkii horumar waa gaari la-yahay afgo iyo balcada ugu dhow waa laga shaqayn la-yahay oo dhalinyaradii shaqo abuurka ama wax soo saarka ama dalka wax ka qabsan lahayd meelay aadaan malahan oo dalkii iskuma gudbi karo waxaa haysto khawaarijta saa darteed haddaana lala dagaalamin oo dhiiggeena aan ka badbaadsanin kadibna aan dalka ka xoraysanin oona horumarkeena aan ka shaqaysan meel aan aadi karno mustaqbalka malahan saa darteed labada hogaamiye madaxweyne xasan sheekh iyo ra-iisul wasaare xamza waxaan uga mahadcelinayaa go-aankaas ay qaateen waana inaan ku garab istaagnaa qof kasta oo siyaasi ah dhowr jeer ayaan sheegay siyaasiyiinta soomaaliyeed meel ha iska dhigaan kala fikir duwanaanshaha taageerayaashooda meel ha iska dhigaan taageerada qabiil iyo taageerada siyaasadeed maanta mustaqbalkeennii ayaan ka hadlaynaa kaasoo ah inaan dalkan dhibka ka saarno soomaaliya agwaan gaarihi ayaa hore wuxuu u yiri gugii ku kordhaa hadduusan ku kordhinin caqli iyo isbeddel iyo horumar waxba ma dhaantid geedka oo geedka kaa wanaagsan runtii inteenaan meeshaan fadhido nolosheenna waqti ayay bilaabata waqti ayayna dhammaanaysaa ilaahay ayaana noo qoray haddiina aanan la imaanin isbeddel iyo guga noo kordhay inaan isbeddel ku sameyno caqli aanan la imaan horumar aan la imaanin geedka waxba ma dhaano oo geedkaaba inaga wanaagsano waa la harsadaa marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan jaaliidda soomaaliyeed ee sweden scandinavianka iyo dhammaan yurub iyo adduunka oo dhan inta ku nool in dowladda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo gurmado oo gacanta jeebka la geliyo aniga ugu horeeya diyaar ayaan u ahay idinkana sidoo kale ayaa idinka codsanayaa si kale ma ahane caruurteenna aan berri caruurta imaanayso aan dhalnay berri aan u helino sababtoo ah soddon sano ayaan dhibkan ku jirnaa inteenaan waxaan hadda ka hadlaynay oo xildhibaankii walaalkii ahaa sheegayay kulligeen dhammaan dalkiina kuwada noqotiinaa rabtiin haddana waxba idiinma diyaarsano marka aan caruurteenna u diyaarino dhexda u xiranno haddaan caruurteenna ka fikirno iyagana berri waa badbaadayaan laakiin yaanu ku qasbin iyagana inay halgankan maanta ku jirno iyo dhibkan maanta ku jirna ay galaan marka waxaa idin leeyahay ha la midoobo meel ha looga soo wada jeesto qof kastoo siyaasi ah qof kastoo muwaadin ah qof kastoo qaadi kara maxaa la yidhaahdaa qoriga qalinka caqliga dhammaan wixii looga hortegi kara sidoo walaalka ee alcadaala uu sheegay aan isbahaysanno cadowgan cadow soo jiri waayo aniga diyaar ayaan ahaa inaan ku dhinto nafsada maalin bay ku egtahay laakiin caruurteena badbaadiso marka wax ay qiimo leedahay nafsadan maaha marka waxaan leeyahay intii dhimatay mar kale allaha u naxariiso jannatul firdowsa ilaahay ugu baryaynaa in kalena waa dhacaysaa oo maadaama dagaal lagu qaaday iiraan laga soo saaray joohari agaarkeeda ay waxay ka dhiman yihiin nafli caari waayo dhib waa geysanayaan dhibka ay geysanayaan shacabka ay u geysanayaan waad garanaysaa shacab iska aan hubaysnayn oo jidka maraya haddii banban loola yimaado oo laisku qarxay inta ku dhiman karto waa fahmi kartaan marka waa dad nafli caari ah waxay naga qaadayaan malahan insha allah intii ilaahay qoraa dhimanayso inta kalena waa noo badbaadi. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso.
قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو next كدمنا confirm اوغو دنبينتين قلي امبين كاغا سي آد او دميسو إيبسا شدا Premier Wallet وحبكا اوغو عسريسان اي آدكو اديغان كرتو مالين كستا